madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Daani ayaa qasriga madaxtooyada Garoow ku qaabilay wafdi ka socda beesha caalamka oo uu hoggaaminayo ergeyga qaramada midoobay ee Soomaaliya Ambassador James Wan. Kulankan waxaa looga hadlay arrimaha Puntland iyo guud ahaan xaaladda Soomaaliya. Maamulka Puntland doorkii ay Puntland ka qaadatay in dalka uu doorasho u jeesto waxaana wakiilada beesha caalamka ku bogaadiyeen dadgelinta doorashada iyadoo la tixgelinayo koontada haweenka. Sidoo kale waxaa kulankan looga hadlay nidaamka dimuqraadiyadda Puntland oo saddexdii degmo ee ugu horeysay isu diyaarinayo doorasho gole deegaan oo qof iyo cod ah, horumarinta dhaqaalaha, la dagaalanka ay yahayo talaalka COVID-19 ayaa sidoo kale kulanka dhex maray James Swan iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Daani la isugu soo qaaday. Wafdi ballaaran oo hogaaminayay ergeyga gaarka ah ee qaramada midoobay oo ka tirsanaa wakiilka Soomaaliya ee EU-da iyo EGAD, waxaan uga mahadcelinaynaa safarkan ay noogu yimaadeen. Waxaan runtii farxad ahayd inaan maanta ka wada hadalno arrimo badan oo la xiriira horumarka iyo howlaha baaxadda leh ay ka wadaan ururadan heer caalami, heer gobolada isugu jira, guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Sidoo kale waxaan aada uga wada hadalnay arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka ee heshiiskii 27-kii May kadib, iyo dhaqangelintiisa iyo dardargelintiisa iyo meelaha ay wax marayaan. Waxaa runtii kalaga warqaadanay arrimaha intay hadda marayaan, waxaana aan rajaynayaa in arrimaha dhiman oo ama dhinaca beesha caalamka ama dhinaca Soomaalidaba in ay sidii loogu talagalay oo u qorsheysnaayeen ay u dhacaan. Waa wixii arrimaha ku saabsan runtii is-agfagarad fiican ayaan ka yeelanay. Waxaana runtii noo wada muuqday in heshiiskii ilaa hadda sidii loogu talagalay uu ku socdo, oo shaqooyinkii ugu horreeyey ee la xiriiray xalinta guddiyada meel fiican u marayo. Waxaan rajaynaynaa qodobadii kaleeto oo lagu wada heshiiyey iyo caqabadihii jira oo dhan xalkooda in si midaysan dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ay wada shaqayn doonaan oo dhow, beesha caalamkaana kaalinta ugu muhiimsan oo laga rajaynayo dhaqaalihii ku bixi lahaa doorashooyinka inay gacan weyn ka geystaan, iyadana runtii inay diyaar u yihiin inay kaalintooda qaataan ayay noo muujiyeen. Waxaan rajaynayaa madaxda dowladda federaalka iyo madaxda kalena qaarkoodna way la soo Cabdullaahi Gacmo, Sam News, Muqdisho.